hagaag markana in soo qaadanno xubinteena koobaad oo ay ku eegi doono dawladda turkiga ah oo isbalaarin dhinaca militaryga ka sameysay dalalka ay jaarka yihiin iyadoo ciidamo u dirtay intii sanadkan lagu guda jiray dalalka ay jaarka yihiin gaar ahaan suuriya iyo iraq iyadoo qabsatay deegaanada xadka ama suhdinta kala wadaagto dalalka suuriya iyo iraq dawladda turkiga ayaa haatan la sheegaa inay ka mid tahay dhowrka dawladooda ee ugu quwadda weyn dhinaca militariga dalalka ku yaala qaaradda yurub iyada oo sidoo kalena 10ka dal ee adduunka ugu awoodda badan dhinaca militariga dhaqaale ahaana intii ay xukuumadda xisbiga AKP ee uu hoggaamiyo Erdogan ka talinayay dalkaasi turkiga ayaa waxaa la sheegaa inuu dhacay dhaqaale korkii ugu weynaa iyada oo dalka turkigu uu dhinaca tiknoolajiyadda warshadaha iyo wax soo saarka beeraha si weyn uga horumaray iyadii oo xilligii ka horreysay xukunka Erdogan laga dayrin jiray xaaladda dhaqaalaha ee dalka Turkiga iyo waliba heerka shaqo la'aanta ayaa waxa uu Erdogan gaarsiiyay dalka Turkiga inuu ka mid noqdo 20ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha badan ee loo yaqaano G20 dhaqaalahaasi ayaa la sheegaa inuu u soo hoyay dalka Turkiga inuu iska dhiso ama uu xoojiyo dhinaca difaaca amaankiisa gudbadu dhawaan jeediyay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu ku sheegay in kadib markii uu dalka Turkigu ka codsaday dalka Mareykanka inuu ka iibiyo dayaaradaha droneska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn oo loo adeegsado dhinaca sahaminta iyo sidoo kale weerarada ayaa golaha Kongreeska ee dalka Mareykanku fadhi ay yeesheen ugu diideen inay ka iibiyaan dalka Turkiga oo Mareykanku siiyo nooc ka mid ah dayaaradihiisa droneska sida uu sheegay Erdogan markaasi ayay dawladda Turkigu bilowday inay xoojiso difaaca ciidamadeeda gaar ahaan dhinaca cirka iyo sidoo kale badda waxaanan ku guuleysanay inaan samaysano kuwo la farsamo ah ama la tartami kara buu yidhi droneska ama dayaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Mareykanka waxaanu wacad ku maray xilligaasi khudbadaasi caanka ahayd ee uu jeediyay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan in dalka Turkigu uu sanadka 2022 ama 5 sano gudahood uu yeelan doono oo isagu gacantiisa ku farsamaysan doono nooc kasta oo hubka oo uga baahan yahay dhinaca ammaanka haddii ay noqoto difaaca iyo weerarka cirka badda iyo sidoo kale nooc kasta oo loo baahan yahay wuxuu sheegay oo uu xusay in dalka Turkigu uu gacanta ku hayo oo uu dhowaan yeelan doono noocyada difaaca dhinaca badda oo ay ugu horreeyaan ayuu yidhi maraakiibta dayaaradaha xambaara oo dunidaba ay yar tahay cid farsamaysa sidoo kale dawladda Turkigu waxay xidhiidh la soo ceshatay dalka ay jaarka yihiin ee Raashiya oo uu muran iyo mugdi hareeyay xidhiidhkooda kadib markii dalka Turkigu uu soo riday mid ka mid ah dayaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka oo ay dhulka soo dhigeen ciidamada dalka Turkigu kadib markii ay ku eedeeyeen in dayaaradaasi Ruushku ay ku soo xadgudubtay hawada dalka Turkiga balse madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo arkay in xidhiidhka ay la leeyihiin wadamada reer galbeedku inuu yahay mid ku dhisan laba wajiileyn waxa uu jihaystay inuu xidhiidh wacan la yeesho wadamada ay jaarka yihiin sida wadamada bariga dhexe ee carabta iyo sidoo kale wadanka Ruushka waxaanu safar degdega ku tegay magaalada Moscow isaga oo heshiisyo kala gedisan la soo saxeixday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin isaguna hadhigiisa dalka waa Putinka dalka Raashiya ah waxa uu dhowaan safar ku yimi magaalada Ankara ee dalka Turkiga isaga oo heshiisyada ay galeen dalka Turkiga iyo Ruushku ay ka mid ahayd in dalka Ruushku uu ka iibinayo gantaalaha dheereeya ee qaaradaha iskaga gudba dalka Turkiga oo u adeegsan doona difaaciisa dhinaca cirka arintaasi oo walaac ku abuurtay wadamada ay jaarka yihiin ee reer Yurub iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ee uu hoggaaminayo dalka Mareykanku haddaba tallaabooyinka uu dhowaan Recep Tayyip Erdogan qaaday ee dunida ka yaabiyay ayaa ahaa in dalka Turkigu uu heshiisyo kala gedisan la galay wadamada carabta isaga oo gacan saaxiibtinimo u dhiibay boqortooyada dalka Sacuudi Arabiya oo ah iyadu tan haatan wadamada carabta ugu awoodda badan dhaqaale ahaan iyaga oo iska kaashanaya dhinaca dagaal ka socda dalka Suuriya ee ay Turkiga jaarka yihiin oo ay isku aragti ka yihiin in madaxweynaha dalkaasi Suuriya
بشار الأسد حكم كلاجا تورو وحانو دالكا تركو غو غلادي إن دالكا تركو غو أو حارن أو نغضو عيدا مدى لو يقانو عيدا مدى حرطا دالكا سوريا أو توبرو تاقيرانا سيو ودنكا سعوديغا أو إساقونا بهاي سانيا ودى مدى غعانكا لو يقان خليجكا عربتا حكومتا أنكارانا وحاي عيدا مكلا قدسان أدرتي ودى مدى أي شار كيهين إي سوريا يسيدو كلاو ودى مدى عراق inkasta oo xukuumadaha labadaasi wadanba ay si weyn uga soo horjeesteen ciidamada Turkiga ee soo galay xuduudahooda xukuumadda dalka Iraq ka talisa ee ay Shiicadu ku xoogan yihiin ayaa ku sheegtay soo galitaanka ciidamada Turkigu inay tahay dhaawac loo geysanayo qaranimada iyo sharafta dalka Iraq sidoo kale ciidamada Turkigu ay kala qaybinayaan kooxaha iyo waliba bulshooyinka kala mabda'a ah ee ku wada dhaqan dalka Iraq sidoo kale xukuumadda Suuriya ayaa sheegtay in ciidamada Turkigu aanay daacad ka ahayn sheegashada ah inay la dagaalamayaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee Daacish oo ay doonayaan buuri inay garab siiyaan kooxaha madaniyiinta ama muwaadiniinta ee u dagaalamaya sidii ay xukunka uga ridi lahaayeen madaxweyne Bashar al-Assad waqtigaasi ay ciidamada xukuumadda Ankara u dirtay dalka Suuriya ayaa waxa ay sheegtay inay la wareegi doonto magaalada Jarablus si ay u joojiso maleeshiyaadka ka soo gudba soodinta ee weerarada ka fuliya gudaha dalka Turkiga kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalka Suuriya ayaa iyagu uga digay ciidamada dalka Turkigu inay soo galaan dalka Suuriya iyagoo sheegay inay la kulmi doonaan iska caabin ballaaran ciidamada Turkiga ee ku sugan dalka Suuriya waxa ay gacan ka helayaan xoogaga dagaalka kula jira dawladda madaxweyne Bashar al-Assad dagaalyahanno ka tirsan ciidamada xorta ah ee Suuriya ayaa la wareegay tuulada Kigliq wax ka yar 3 kilometir u jirta Jarablus sidoo kale ciidamada dalka Turkiga ee u gudbay dalka Iraq ayaa waxa ay tababarsiinayaan kooxo sunniin ah oo ay ku sheegeen inay la dagaalami doonaan kooxaha Daacish iyaga oo ka qabsan doona deegaanada sunniintu ee ay kooxda Daacish gacanta ku hayso ee waqooyiga dalka Iraq waxaanay sidoo kale xukuumadda Ankara sheegtay inaan loo dul qaadan karin ciidamada Shiicada u badan iyo waliba kooxaha kale ee Iran taageerayso inay galaan magaalada Mosul iyo deegaanada waqooyiga dalka Iraq ee ay degan yihiin bulshooyinka sunniga ah ee reer Iraq waxaa sidoo kale uu Turkigu sheegay in aan loo baahnayn in bulsho ay bulsho kale ku duusho oo loo baahan yahay in la hubeeyo kooxaha sunniinta si ay deegaanadooda u qabsadaan oo ay u xukumaan welina ciidamada dalka Turkigu waxa ay ku sugan yihiin labada dal ee Suuriya iyo Iraq waxaana arrintan falanqeeyayaasha dhinaca siyaasadu ku sifeynayaan inay tahay koror ku yimi awoodda dalka Turkiga gaar ahaan dhinaca militaryga iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha ee dalka Turkiga dhawaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu shir kula yeeshay wasiirada dalalka gacanka carabta ama khaliijka carabta magaalada Riyadh ee xarunta waddanka Saudi Arabia isagoo oo kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen in la badbaadiyo labadaasi waddan ee Iraq iyo Suuriya oo loo xoojin lahaa kooxaha sunniinta ee ka dagaalamaya dalalkaasi oo u taagan sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadaha Shiicada ah ee ka taliya Baqdaad iyo Dimashq